الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. لما نرجوي كسوق يبقى ليشروينا هالبعض حسبي وطني لما ناس سياشي حسبي وطني لما نهروذ النبى حسبي وطني قبل الله دقيموي كي لا ما هد بده ما دحلى حساب تقرنك ودي قدي وانجلين تورط السياسة ده يا انت احزاب تقرنك دمان مرت شرفته كلا يا صحافته اكسو غيب قريش روينها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سيدو كلوها السلام قال يها ودو مرينيا دمان شعبك شعب وينها جمهوريه الصومالي الان قارهن تاغي رياشا حزبك وطني ابا حد وين اكل تشوقه قدها يد بده وحسيدو كلام هدمغ بلعنا وهوان باموس ايه شرف مقعين وبتشهدين ايه قدهم ايه ايه دمان حبنه قدقة قابا قابضة شلوين الله بعد حسبك وضاني وبدا سعودي جزاكم الله خير. انا قوق هاوشي بحد لهايد اي سوق غلين وحانو دماتين اي نوم مهدغنو انت كدب وحلو دعيني دمان مدى هذه يحبني حسبك وضني أساسي تعب كبدن قلي إسلام كان إلهي أوف صدي ولا ليال إن فاتح هذا أمرنو إن إلهي كنو يكي سكو عسونو سيجارة وعشر وينها وغحوسي دونا مضانة عبد الله السيد داره مضانة عبد الشكور شيخ علي جوهر يا مضانة آذن محمد مرة وقف قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. مروي يا مضانة يال سيد الودوية هي حسبك وطني وحسبك وداير حسبي هذا قرنك مرك الله يجا أنت وشري وهو يعني حسبي وهو كريتانك بدن وهو غرنت بدن حساب تقرنك وهم حسن كادر كي حسبي وداني هل كم أنت شو بسوق جرسي هبلا يا رقبة أنت كستا وحسبي وداني ما لي ربط دلو جلسينا وأنا ما هذا غينا أبال كحسبي أي كل يهينا وقال وين بانون هاي مرويني مدن ايال حسبك وضني وهو كذا شيء دراني يقوانا ان دبوا عرو ولك سياسة الصومالي الان لما كينا ديق عصب اي مسكح في فرعون ولو قدر در قرين ايو حقي شنته ملوين كومد في الصومالي الان اي لا دخي وهو الباب عصب فري دايرته سيحو قودة مسكح يمرغبا وقدس لهايين دل كودة ما أنت أنا مخاطي قاسي واتكارك تان سياسيين تقلص إذا لن يرد الحزب قوصة وصاري جمهورية الصومالي الآن حزب قو وعو برشوية الصومالي الآن كهو قامين إياه هرال إيه إكسي مليسا باري برتبها إيه قلبت وهي ناس سياسية كلفي إلا أساس حسبك وهوها إلا هلو إذا أمنات بلشو وأنت ما أنت كنتي إن حسبك وداني دهديسة أي كدرته هو قام الله شرفي سياسيين داير وحسبك لقو سودا عربي إيه وايل إيه مسكح شرس وحسبك دهديسة فكرة ده وعقوه الكاعورية سيشيرة شطن بي لوغو عبورو نرول كوان أكسن تمان تاينو هاي سنو حسبك وداني وحكور غاري كغيب قلق سياسة هوينك بل لي يرادا دل يول الله بصوحه ايه الله قبضين ايه النظامك حسبك دبوا رسومال اللي هنو نغضو هرسوت وبرشده ان وحتر ايه وحصو صار له وقانك عصب حسبك وداني ايه ان شاء الله لقد دورنا يشروينها وعكب النغضونا لبها وينه
حزبك الوطني وهو سوكر دي ساحات اسلع سابتن ايو ان لطبقو هنان كبو عارضة السحدة اه كل سنتو سنتا بايلاها قرنك افتيمين تقول دروين كدن تقرنكو كشرتو ايه كالن قل كنظامك معارضة داغوتا كل سن ايان كل سنين عيدة افلقا ددا ايه نعب بلشد الله دهدقو سيدو حلدفان شخص الشيخ يهتا ولا ليال سيادو دارنتان كارين تكورين اي حوليغا اي حزبك وضاني كتر لابساني واتو صالان ورسو غالان كرنا ان حزبكو اسوه افرچينا وقالي دورشاني مدهتو يدا لما كون يتضوية تومنكي هلينا ان كبادن بغولكي بافرتن حزبية معارضكا اي نغوري مجرو متكارين تاس قاري وحانا اوسانا حواها يحيد برنامج كيسا سياسيكا ايو نيبي ايو كسرا اسنا ولا تشي اسقنعين دودو فن لفقوركا يكو قنع بوشادة ايو برنامج كي حسبكا ما انت لو حسبكو بلان قادة يا او بلان قادة يا شعبكا انو مرنا بعض شعبكا هو سومالي لان سوهر لكتونو برنامج سياسة ديد او كتر شبايا دانو هودا يباهي هودا بوشو ولا يال طور شديد علي لما كوني كومي لما تنكي ايش كسب تنايد وهي هذه التاريخ يا او حسب كم موجي او ديسة تاغير ديسة يكل سولي دا وكا هستو شعبك وهي موجينا يسا ان اريتا هسي كنت من طاب يتمر بدن وحسبك دي موجي وحينا هاي وحينا عضينا تهاي إن حسبه إسودي ياري هنا الشدة كرسي يوصر رأيي جمهورية سومالي لان ما أنت برشد رأيي سومالي لان وحيوه منتهي هراد يتشيل بدن نوغرتا وندو ليسا إسبدل كل سن أغان سناني عدالة كواسو دمانتو تخوغو تبا برنامج سياسيات كحسبك كسب شبه غلوب الشعبك حسبك ولي كتل لابساني مدوي كي ضبع وحيد دي لو تهي شعبك حريرتا امل كان دوبوين كو غبوا بن كود الصومالي لان ان ما تشيره سوح لك بدلو السياسة دي سلا فالكية ان دغاليه سلا كبعيو اسلام مركانا فتش الله أبورو مواطنين تا غارهان دلنيانا دا او بغول كيبة تدلاتن كا بشد سومالي لان مدحوين اي شي مبريد سومالي لان وحاولا كل ما يكوميشن كدورو شوية قارنكا بشي سديدات وحولو يحقين شي انو ديارو يهي دورو شدي مدح التوليو انو وقتي ودي كو قرصنتو وحولو كوميشن كا فري إن السود دياريا ميسانية دي إيا قرشيه دورة شبا حبا الرسمي قاه إيا كوميش كله وداقي حساب تقرنكا وها يتهي إن السود دياريا ميسانية دي وغيريا إيا قرشيه دورة شبا لبو قبنا إيا مدحتو يدا شمور يدا سوماني لان صدح إيا تبالكا بفنبر وراكون يلوي الوطنكا وأكره كوميشن كسفر شغل مو بحين تلقى كينيا سيرستو كل من بيش عالمك ورستو حق الرمان ضللت إن جت عجرا هنان كديمقراطية ضي الدور شوينك كل أساسي وين أتاجراي قرشه أيوة تجين كوميشن كين وهل ما هنق بالله لو تشيدي ليه مدعوينا كوميشن كدور شوينك إيه بيش عالمك ay naga taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waxaan ergooyinka shinweynaha ku wargelinaya in xisbiga wadani aniga oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani iyo madaxweyne ku xigeenkayga maxamed cali cabdi
aanu diyaar u nahay in doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qabsato xilligeedii oo 13 November. Waxa naga qabyaahina maba jirto ha yaraatee. Waxaa kaloona madaxweynaha xasuusinaya in qaranku ka sugayo siyaasadda xukuumaddiisa ee qabashada doorashada golaha guurtida. Waxaanu dhawaaqa dheer kaga digaynaa dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka inagu soo fool leh, taas oo aanu qaadi karayn waddankeennu marxaladan lagu jiro. Xukuumadda madaxweyne Muuse 4 sano ka bacdi weli kamay xiisa jabin caburinta saxaafadda iyo hay-adaha warbaahinta, xadhigga muwaadiniinta, ku tubashada xuquuqda insaanka, xadhigga saraakiisha xisbiyada. Waxaana hadda ku soo kordhay inay si toosa saraakiisha xukuumaddu iyo kuwa amnigu ugu soo hanjabaan saraakiisha xisbiga wadani. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in saraakiisha xisbiga wadani ee xidhan xorriyadooda loo soo celiyo oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex iyo xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Garadag. Guddoomiye ku-xigeenku 3 bilood ka badan buu xidhan yahay, ilaa maantana wax dembiyo lagu caddeeyey ma jirto. Waxaan kaloo uga digaynaa inay ka waantoobaan habdhaqanka cusub ee hajabaadda iyo cabsigelinta oo haba yaraatee aan waxba ka bedelaynin xilgudashada saraakiisha xisbiga wadani. Waajibaadka axsaabta mucaaradka ahi waxa weeye tilmaamidda daliilaha iyo toosinta xukuumadda. Warbixinaha xisbigu helay waxay tilmaamayaan in 2 sano ee ugu dambeeyey ay xukuumadda Muuse jirtay xadhigga iyo tacadiga loo geystay saxafiyiinta iyo siyaasiinta Soomaaliland ay ahaayeen kuwa ugu badnaa. Marka la isku geeyo 2019 iyo 2020, saxafiyiinta la xidhay 50 bay u dhaafeen, mana jiro mid sifo sharciya loo maray xadhigiisa. Sidoo kale sanadkii 2019 waxaa la xidhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xasaanad leh. Waxaa sida sanadkan la xidhay xogeyaha guud Khadar Xuseen, afhayeenka xisbiga Barxad, iyo xogeyaha arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq. Mudanayaal iyo maruhi, 30 sano ka bacdi siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxay u baahan tahay dib u eegis iyo dib u qiimeyn. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa caqabada inaga hor yimi? Maxaynu xal u helay? Maxaynu xal u weynay? Halkaynu uga dhaqaaqayna? Halkaynu maanta joogno? Hal tusaale ayaan rabaa inaan idin siiyo. Xilligiyan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada 2007-dii waxaa wafdi aan hogaaminayay anigu kana mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, 8-dii guddoomiye guddi ee baarlamaanka xilligaas, iyo 3 ka mid ahaa axsaabta qaranka oo kale ahaa mudan guddoomiye Faysal Bullaale, Allah u naxariisto, xogeyihii guud ee udub, iyo Fagaadh oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka 1aad ee kulmiye, ku tagnay booqasho shaqo dalka Itoobiya iyo Uganda. Intii aanu joognay Itoobiya
waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka, madaxweynihii Itoobiya, wasiirkii arrimaha dibadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka midowga Afrika. Intii aanu joognay Kampala, waxaan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyo madaxda guddiyada baarlamaanka Uganda, Marwa Aamina Xirse, oo ka mid ah maalqabeennada waddanka Uganda, ahna haweeney reer Soomaaliland ah. Waxay madaxdii Soomaaliland kala qayb gashay kulan weyn aanu la yeelanay wasiirkii arrimaha dibadda Uganda, oo iyaduna qabsoomidda shirka qayb weyn ku lahayd. Annagoo isu dhow waftiga iyagu, waxaanu ka codsannay wasiirkii arrimaha dibadda ee Uganda in Soomaaliland la siiyo xubin goobjooga ama xubno goobjooga shirkii dalalka barwaaqa sooranka ee loo yaqaano ama Commonwealth-ka oo lagu qabanayay xilliga ah magaalada Kampala oo ay furaysay boqoradda Ingiriisku. Wasiirku wuu naga ogolaaday in Soomaaliland la siiyo xubno goobjooga. Waxaana ka qayb galay oo la gartay inay ka qayb galaan axsaabtii qaranka ee xilligaas joogtay. Dadkii ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa guddoomiye Faisal Cali Xuseen, aniga iyo Baashe, Faisal Fagaare, Ambassador Jawaahir oo gabadh reer Soomaaliland ah, oo reer Cali Sheekh Jawhara, iyo odaygeedu. Waxaanu xilligaas safar shaqo ku tagnay dalka Rwanda. Waxaa la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, wasiirkii arrimaha dibadda. Wasiirka dibadda ee Rwanda wuxuu ahaa wasiirkii ka soo jeediyey shirka midowga Afrika in la horkeeno ribootkii laga qoray Soomaaliland 2005-tii ay qoreen guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee ka socday midowga Afrika. Waxa xilligaa ii muuqday 2007-dii in laga midho dhalin karo ictiraafka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakaysan. Wafdiga reer Soomaaliland ee aan hogaaminayay markaanu ka soo noqonay safarka annagoo isu dhan axsaabtii iyo baarlamaankiiba, waxaanu wada qoray warbixin 16 beej ahayd ama bog, oo aanu u diray madaxweyne Riyaale. Talooyinka aanu soo jeedinay waxaa ka mid ahaa in la abuuro guddi ictiraaf raadin ah, loona sameeyo miisaaniyad ka hawlgasha lagaga hawlgalo ictiraafka Soomaaliland, kuwaasoo ka midaysnaa qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaalilandna axsaabtuna door muuqda iyo talo ay ku leeyihiin. Talooyinkii madaxdii aan la kulannay oo dhammaantood niyad wanaag u hayay Soomaaliland, waxyaabaha ay Soomaaliland kula taliyeen xilligaa waxaa ka mid ahaa inaynu dowladaha waaweyn ee Afrika aynu u tagno, booqanno si ay noo taageeraan. Dowladaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa Nigeria iyo Algeria, dowlada ay nooga digeen inay qadiyadda Soomaaliland hortaagan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Masar iyo Suudaan ama dalalka carabta oo dhan kale isku daro. Laba xukuumadood oo kulmiya baa ka dambeeyey madaxweyne Riyaale, welina lama curin siyaasad arrimo dibadeed oo xisaabta qalabkuna ku taageerto xukuumadda Soomaaliland. Soomaaliland waxay u baahan tahay in xukuumadda maanta joogta la timaado siyaasad arrimo dibadeed oo axsaabtuna ku taageerto, tiir dhexaadna u tahay ictiraaf raadinta Soomaaliland, taasoon maanta jirin ama muuqan. Muddo xuleedka xukuumadda kulmiye ee hogaaminayay Muuse Biixi waa hoos u dhacay xidhiirka saaxiibtinimo ee Soomaaliland iyo dalalkay la jaarka tahay.
waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa inaan Soomaaliland lagu marti qaadin xafladii caleema saarka ee ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa hoos u dhac ku yimi xidhiidhka xildhibaanada saaxiibka la'a Soomaaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Qorshaha ikhtilaafaadyada Soomaaliland waa inaan waqti iyo dadaal badan gelinaa xidhiidh dhowna Soomaaliland ay yeelataa xubnaha ku jira Midowga Afrika. Walaalayaal, ictiraafka Soomaaliland ka maarmi maayo in la helo dowlad ka mid ah dowladaha waaweyn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh diidmada qayaxan ama veto powerka oo Soomaaliland taageerta. Waqtigan way jiraan dowlado saaxiib la tahay Soomaaliland, waxaase soo jeedinaynaa in soo xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan oo sida ay ogtihiin Jabuuti iyo Itoobiyada. Aqoonsiga Soomaaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Mar kasta waynaan wanaajinaa macaamilkeena dowladnimo ee dowladaha muhiimka ah. Waxa kale oo xaqiiq ah in dhammaan quwadaha waaweyni danaynayaan Soomaaliland maadaama ay boqoccad istaraatiiji ah ku taallo. Arrintaa iba furkeeda waxaa looga baahan yahay xukuumadda Soomaaliland. Dalalka Soomaaliland la jaarka ah Midowga Afrika iyo saaxiibadeenna beesha caalamku waxay Soomaaliland kula taliyeen inay Soomaaliya wada hadlaan. Xisbi ahaanna waxaan u aragnaa in wadahadalku yahay mid ka mid a furayaasha ictiraafka. Sidaas darteed waan sii wadi doonaa ka midha dhalinta wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Beesha caalamka waxaan leeyahay waad ogtihiin in Soomaaliland tahay xaqiiqo jirta. Waad ogtihiin in Soomaaliland ka mid tahay dalalkii Afrika xorriyadooda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waad ogtihiin in shacabiga Soomaaliland afti ku doorteen inay la soo noqdaan madax bannaanidooda iyo qaranimadooda. Waad ogtihiin in Soomaaliland tahay dal xasiloon oo nabad ah. Waad ogtihiin in Soomaaliland tahay dal hirgeliyey nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda. Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato arrimaha geeska Afrika oo ay cid kasta uga faradhuuban tahay. Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka kala shaqayso nabadaynta oo ay waayo aragnimo badan u leedahay. Waxaa Soomaaliland u muujisay dalalka deriska la ah jaar wanaag. Waxaan beesha caalamka iyo qaramada midoobay labadaba ugu baaqayaa inay tixgeliyaan rabitaanka shacabiga Soomaaliland ee ay ka tashigooda. Mudanayaal iyo marowgiin, waxaa maanta maragma doon ah in guri kasta oo Soomaaliland ku yaalla laga dareemayo korukac ku yimid utal daruuriga iyo waxyaabaha aasaaska u ah nolosha. Haddii sicir bararku kor u sii socdo oo aan la xadidin, waxaa ka dhalan kara khataro badan oo si gaar ah u taaban doona bulshadeenna, kuwaasoo kow ka tahay in shacabigu u kala baxo dabaqado abuurantana kala sarrayn bulsho oo saamayn taban ku yeelan doonta amniga qaranka. Sidaa awgeed waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay arrintan siyaasad cad ka soo saarto si dhaqso ahna wax uga qabato maciishada kor isku sii shareeraysa.
inagoo maanka ku wada haynaa in wixii sababay gugii carabta Arab Spring uu ahayn maciishadu kor u qaaligarowday iyo shaqo la'aan baahsan. Mudanayaal iyo Marwooy, shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani waxa uu noqon doonaa shirweyne taariikhda gala. Gugii 2002 markii Jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgalay nidaamka axsaabta badani iyo ilaa maanta waxa xeer ama dhaqan ahaan jirtay welina ah in guddoomiyeyaasha axsaabtu aanay bannayn jirin welina bannaynin xilka guddoomiyaha xisbiga ilaa ay madaxweyne noqdaan. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Wixid weli waa guddoomiye 2002 ilaa 2020. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu xisbiga wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010. Madaxweyne Muuse Biixi oo noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye 2010. Madaxweyne noqday 2017 weli wuu haystaa xilka xisbiga guddoomiyaha. Anigu waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012 xilligaas oo ah markii shahaadada xisbinimada la siiyey xisbiga Wadani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daahana labaduba way iga weyihiin. Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani hortiisa kaga dhawaaqayaa. Inaan ka halay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13 November 2020. Waxaan intaa ku darayaa inaan xilka iska dhiibo uguma cusba 2 August 2017 waxaan wareejiyey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaal, waxaan jeclahay inaan xuso ama sheego qaar ka mid ah sababaha uu tartanka guddoomiyenimada xisbiga uga halay. Kow, inaan abuuro is-aaminaad siyaasadeed iyo xisaab la wada leeyahay oo aan deegaan gaar ah iyo qof gaara ku suntanayn. Inaan bilaabo sunno cusub oo in guddoomiye xisbi ku dhici karo inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha isaga oo weli ha ka horan oon madaxweyne noqon.
إن فرصت سيئة إن اللي يردو قبن كرتو حلالك أغسط الرئيسي حسبك أو كمد يهي قدوميو أفر إلا بدلو لنا ترتره بغنكا بيلك عيسو ديبك إيه سياستا إلا دسيو إلا دسو أولاد كيو لنا آمنو حسب النمدى دلك كهر قصي ليه إن سنة عن ما أنت بلاري نقول مداني قائمو كوابا أو كلية بل سيب الدومية إيقو حيانا ودغن كاس قريسو ديبكا هل كاكسي وضو تاس أولي في قليل ويو نقول دونتا كادر كحس بك وطني تضبع إنا نابولو دغن سياسة دير ونعكسن أولا إن نغيض ضيدان حسبي يدك على أي نجد هذا ويني هلا موركم يا كارين تنا كسو كوري سياسة الجمهورية الصومالية مدن يا لي مروي وحال هذا الكي كي تجي كرسو قنانة ديا فرينا نقدر أيوة شعبك سومالي لان شعبك سومالي لان حريرته وحن ليه أضعي دولتان مدعويني وحن رميسنا إنا نغن دونه مدعوين أرورية إدائية قيمائية قدرية أولي الشعبية كنا فلان تهي وكلية ماموس كشعبي سكوت دورتان وليك الصهر أولا من النغضان أما النغض دوران عدالة سنان يهود الله شو شعبك ومجالة تاسو ميش كساري دورتا إنا إلي دارينتو صد برسين عد كرانا وغالطو إلى قدين سمعنا الآن وغالطو سمعنا الآن وغالطو الله محبه ومحبه